محو كدقنا هذا الكبر يوتن كي يتيغتيغ سيغا يسوغو تيري اقرات شامع قراد علي وكو عبيري شركي كسو قبي قبي بي مقالة برعو إبيلا هبر جعلو اي كوكو عان سدين دفاع ديغا مدو ده اي قران نمدا جموريا دا سومالي لان سلدان كا قود إبيلا ها سوبيرا وال سلدان حسن ونيت جبي يي عدوغا سومالي لان سيدا اوكالنا كساري ميشا ورر سيوين لي سورا دحمراي جواب مو نغون كرا دونيس دا غرا تشامع يو دمع اللي تاه اي حلوفة دا باريغا صول محاي تاي سبب تا ايو غاتين هو انت مقالة دا الله سعان ووض انان اي قوامدو دا كوعدين علاد اي النبات ميتك اي دونيان يغو دو لا مقاوان كواضاه ديغا مداه قلبيت كا قبل كا صول وربحين تينن ها ايو نكو فلقينينا سيتيغ تيغ سيليه اي اي سيطان ايو هاد الكيسة كو بلاباي وحنا ماه ماها ها او كل داي اي هاد الكيسة كم مغنعي افحمو ايو دولان قاوان او كو قاداي وحقارات كديغا مدى شركو وغو صوحيد ماي مقالة دبرو هسي يشي اوغو دنباين تي ايا وحا او سيبار يوطان لقرا تامع او دالباداي نبت قليو وحنا او وكيشي بيلاها قرحيشيس او وقت كان حادركا iyagu dhexdhexaadka ah xisadda bariga Soomaaliland ka taagan ee loogu soo duulay calanka tawxiid kale iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland garaad jaamac ayaa dhinaca waxa ay ka noqotay sidii damciisa iyo qorshihiisu ahaa marka loo eego qaabka loo dhigaayo dirirta ka taagan galbeedka gobolka Sool oo ah mid calanka tawxiid kale iyo xuduudaha Soomaaliland loogu soo duulay hase yeeshee siyaasiyiin isku jaan ah iyo dad u jeeda gaar ah ayaa waxa ay ka dhigayaan laba beelood oo wadaag ah inuu isku dhac halkaasii ku dhaxmaray marka sidaasi loo dhigana waxa uu u wakiishay nabadgelyada beelaha garxijis isaga oo sheegay inuu iga ergeeyaan deegaamada ay waqtigan haadirka ah ku dirirayaan galbeedka Sool garaad jaamac ayaa dhinac kale waxa uu arkaa hamigiisii iyo hadafkiisii inuu u suurto galay oo ahaa in Soomaaliland wax la yiraahdo aanay jirin hase yeeshee ay beelaha isfahmayaan maadaama oo waqtigan haadirka aanaa loo dhigay xiisadda halkani ka taagan mid beelaysan huwanta magaalada Laascaan oo iyo xulufada bariga Sool ayaa u arkaa guul kale oo ay ka gaareen Soomaaliland iyo calanka tawxiid kale garaad jaamac ayaa dhinac kale isagoo ka eegay waxa uu sheegay inay fahmi waayeen go'aamada ka soo baxay shirka beelaha bariga Burco nabadgelyo iyo colaadkan ay ku qaateen ah ilaa iyo hadda aanay u kala cadeyn inkastoo hadalkaasi uu duur xul ahaa oo uu garabka ku saarayay hadalkii ka soo yeeray guddida beelaha garxijis oo sheegay dhawaaqa beesha habar jeclo inuu ahaa baaq nabadeed baryootanka garaad jaamac garaad cali iyo qorshihiisa nabadda duulaanka ku lifaaqan yahay inuu u suurto galo ayaa ay rajo weyn ka qabtaa huwanta magaalada Laascaano isimkan dhaqan ee siyaasadda u xubsiibtay ayaana madooyinkii ugu dambeysay dabad meerka ahaa deegaamada tan iyadoo ila wareediyadu ay sheegayaan in khilaaf xoogani uu ka dhaxayo hoggaamiyayaasha jabhadda magaalada Laascaano ee firdhiye iyo cabdimadoobe oo aan uba cag soo dhigi karin waqtigan xaadirka ah taleex iyo magaalada Laascaano hase yeeshee hadalkiisa waxa ka dambeeyay suldaanka guud ee beelaha Subeer awal oo isaguna si qaawan uga hadlay go'aamada ka soo baxay shirkii beelaha habar jeclo waxana uu sheegay inay hilba wada dhashay yihiin oo isku hayba labada beelood sida oo kalena ay dib iyo dheefba wada qaybsanayaan suldaanka ayaa waxa uu meesha ka saaray hadallaasi weyn baraha bulshada ugu jiray kuwaasi oo ahaa inuu taageersan yahay dhinaca kale ee ka soo horjeeda deegaamada tan ee siyaasadeysan hase yeeshee suldaan xasan hadalkiisa ayaa waxa uu soo afmeeray rajadii ay qabeen siyaasiyiinta ka soo horjeeda qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo huwanta magaalada Laascaano oo waqtigan xaadirka ah siyaasad kala qoqob ah dhex dhigtay beelaha Soomaaliland si aan midnimo loo helin lagu difaaco calanka tawxiid kale iyo suuhdimaha ay Soomaaliland la leedahay waddanka Soomaali deegaamada mucaaradka ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin weeraha garaad jaamac iyo nabadgelyada uu igmaday hase yeeshee ila wareediyo hoose ay warbaahinta xuquuqaali helayso ayaa waxa ay sheegayaan inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku fulinayaan baaqa garaad jaamac garaad cali iyo gogosha nabadeed ee ay huwanta magaalada Laascaano duuneyso